waa waqti aad u xanuun badan. Nin jeenees ayaa waxa uu ku guuleystay in waalidiintiisa uu dib u helo kadib 32 sano oo uu ka maqnaa. Wiilkan dhalinyarada ayaa la afduubtay isaga oo ay da'diisu ay ahayd 2 sano jir. Qoyskiisa ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ahaayeen kuwa aan ka quusan oo sannadihii dheeraa ee lasoo dhaafay dhibaato iyagu ku noolaa. 80-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay waxa qoyskani u dhashay jeeneeska ah canug Farxad ku soo hoyay gurigii ay ku noolaayeen. Canugan oo si weyn loo xanaaneynayay ayaa waxa uu Farxad geliyay dhammaan qoyskii ehelka. Rajada ayaa waxa ay ahayd in duruuf wanaagsan canugani uu ku barbaaro, waxaana loo jeexayay waddo ku saabsan guushii madrasada nolosha. Farxadda qoyskani ee canugani yar uu ku soo biiriyey ayaa ahayd keliya wax yar, waxaa isku beddeshay dhibaato meesha ka saartay dadaaladii gacmahoodii ay ku abuurayeen ahayd in canugani mustaqbal wanaagsan ay u dhisaan. Canuga isaga oo 2 sano jir ah ayaa la waayay, waa la afduubtay. Qisadan dib ayay u soo noolaatay kadib markii dib loo helay. Majalada Der Spiegel ee ka soo baxda waddanka Jarmalka ayaa waxa ay leedahay ninkan jeeneeska ayaa lagu guuleystay in waalidiintiisa uu dib ula midoobo kadib iyada oo laga joogo 32 sano afduubkiisa. Booliska ayaa waxa ay u adeegsadeen tiknoolojiyadda wajiga lagu aqoonsado si loo helo maawiyiin oo isagu hadda da'diisu ay tahay 34 sano. Jaridad kale oo lagu magacaabo Tagesspiegel ee dalka Jarmalka ka soo baxda waxa ay leedahay booliska Jena waxa ay heleen macluumaad dhammaystiran dhammaadkii bishii Abriil in canugani lagu hayay gobolka Shiyaan, halkaasina lagu biiciyey ama laga iibiyey lamaane iyagu caruur la'aan ahaa oo ku sugnaa gobolka Sichuan sanadkii 1988. Lacag gaaraysa 6,000 yen oo lacagta Jena oo u dhiganta 770 euro ah ayaa looga iibsaday. Jaridada Der Spiegel waxa ay leedahay booliisku waxa ay adeegsadeen sawirka maawiyiin oo isaga oo caruura ama isaga oo yar, waxaana la adeegsaday sidoo kale markii uu weynaaday in lagu raadiyo aaladda tiknoolojiyadda ee wajiyada ogaata. Qoyska Mao ayaa iyagu waxa ay shaac ay ka qaadeen in aysan garanayninba cidda afduubatay, balse ninkan hadda la helay ayaa isagu u haysaninba in sannado uu ahaa qof la afduubtay. Saraakiil kale oo ilahan laga soo xiganay waxa ay leeyihiin dhiiga DNA-da oo la qaaday ayaa maawiyiin canugii la waayay suurtagelisay in qoyskiisii runta ahaa uu dib ula midoobo kadib markii laga afduubtay meel u dhow hotelka Shiyaan sanadkii 1988. Hooyada canugani Li Qingxi waxa ay sheegtay inaysan marnaba isdhiibin, ayna ku rajo weyneyd in ay canugeeda ay hesho. Waxa ay joojisay shaqadeedii markii canugeedii la afduubtay. Waxa ay qaybisay 100 fariim wax ka badan oo ay telefishinada maxalliga ay u qaybisay, taasi oo ay sheegtay inay ku doonaysay mar un inay dib ula midowdo wiilkeedii. Muuqaalo la soo duubay waxa ay muujinaysay in way aad ugu faraxsanayd hooyadani markii wiilkeedii ay yeeshay. Waxa ay tiri, rajadeedu ma ahayn mid liidatay oo laga rajo ka dhigay in aan canugaasi weyno. Waxa ay sheegtay sidoo kale in dadka aan u sheegi jiray in rajadeedu ay tahay mid sareysa maalin uuna ay rajaynaysay in wiilkeedii ay dib ay ula midowdo.